kulanka ay isugu yimaadeen wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Soomaaliland maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Anna Aadan agaasimaha dhaqtarka weyn ee Hargeysa iyo masuuliyiin kale taasoo lagaga arinsanayay xaaladda shuban biyoodka sidii looga hortagi lahaa waxaana ugu horeyn kulankani ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Soomaaliland Xuseen Cabdi Booza iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood waxaana ay ku dheeraadeen sidii looga hortagi lahaa xaaladda shuban biyoodka waxaana hadloodii ka midaha wax laga wax ka oranayay talada ugu muhiimka ugu muhiimsan oo dadka la haruntay waxa weeyaan bal hawshan iyo xaaladda wada ku soo biirtay ah shuban biyoodka inaan wax ka niraahno iyadoo ilaa shalay tole la hadalay magaalada Hargeysa lafteeda inay xaaladda ka dhaceen wakaaladda biyaha wasaaradda biyaha dawladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadkuba muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ku hawlnaayeen sidii bal arinta ka hortag looga sii sameyn lahaa Hargeysa ee loogu diyaar garoobi lahaa siyaasad ay kulankii ugu dambeeyay shalay aan ku qaadanay xafiiska wasiirka wasaaradda biyaha dhowr arrimood baa jira oo isla garanay haday tahay wasaaradda biyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dawladda hoose oo ah runtii wakaaladda biyo imika magaalada waxay keentaa biyo ah pipe water oo biyaha pipe-ku ka keeno geed deeble biyahaas runtii caafimaadkooda aad buu sareeyaa ceelasha laga soo saarana waa ceelal dhabarkooda aad u hooseeyo 200 mitir ilaa ay tahay cumqigooda ama dhulka waa runtii waa biyo aan walaac ka qabna maaha caafimaadkooda mid aan ka walaacsan waxa weeyaan markay gaadhaan guryaha waalka iyo nadaafadii guryaha sidii loo maamulayay haddana saas ay tahay lafteeda waa inaan taxaddarkeedii muujino waxaan saas ay tahay garanay inaan biyaha ku sameyno chlorination oo chlorine lagu soo daro muhiimad waxa weeyaan waa nadaafada in biyo nadiif leh sida ay wasaaradahan anagu sharci ahaan waxaanu ilaalinaynaa nadaafada biyaha nadaafada biyaha waxaan u haynaa chlorine taas waxa weeyaan in aanu meel walba oo booyadaha si soo marayaan booyadaha waa laga dacwooday waxa weeyaan wax la isku cadeeyay oo la sheegay in aanay meel biyo nadiif la soo qaadin oo ay sidii tagaasidii intay ordaan meel shiye biyo leh ay soo daraan oo dadkii u geeyaan taasi waa waxa weeyaan waa xeelad aan la qaadan karin runtii aad u xun waxay waa human consumption weeye waa nolosha bini'aadmiga weeye waxaa dhisis fidaya in biyaha booyaduhu ay keenay waa criminal bay noqonayaan haddii biyaha dadka u soo daraan oo u keenaan waxa weeyaan deedem iyaga dadkii leenaya weeye marka anagu waxa weeye waajib naga saar roolka iyagu waxa weeye inaan biyaha nadaafadooda ku dadaalo chlorine garayno meel kasta oo ay magaalada ka soo galayaan aanu team dhigno oo aanu ilaalino nadaafadda biyaha oo chlorine lagu daro booyadaha haddaan wax ka iraahdo booyadaha waxaan garanayaa inay marna qaadaan biyo dooxidan ka soo qaadaan biyaha gaaban ee saxaradan iyo qashinkan iyo qurungana ku dhaceen oo markay ilaa biyahan xageed ka keenteen xageedna ku wadaa ilaa dhismaana ku wadna markuu dhismihii haba ku wada uu u dhigo biyihii uu soo noqonayana haddana biyo la cabayo qaadaya huubadii ku hadhay booyadaas ayaa ku filan intii booyadaa dambe labaad ka cabtay oo dhan inay waxyeello ka soo wada gaadho marka horta booyadihii way horta damiir yeeshaan oo ah inay ama u go'aan inay dhismo uunu qaada iyo meel waraabin oo aanay ugu tala gelin dad inay cabbaan ama cunto ku karsadaan damiirkaas horta waa ka loo baahan yahay horta marka ugu horreysa laga weyn in laga bilaabo damiirka labaad laga loo baahan yahayna waxa weeyaan dadka guryaha jooga biyaha meel lagaaga keenay garan maysid biyaha inay dumarku nadiifiyaan oo dadka guryaha jooga nadiifiyaan oo aanay biyaha cabin iyagoon iska nadiifin biyo safeeyaaba jira oo kiniinoo lagu rido oo jerikaankii ama foosadiiba in loo qiyaasiba loogu talagalay lagu rido hayska dhadhan xumaadeen laakiinse dhimashada ka daran hayska dhadhan xumaadeen laakiinse shubakanaha ka daran hayska dhadhan xumaadeen laakiinse waxaa ka daran dhibaatada shubanku keenayo cudurka la yiraahdo cholera haddiiba uu aan soo magacaabo cholera ma dilo laakiinse shubank uu degdega u keenayo ee fuuqbaxan keenaya ayaa qofka dila haddii marka qofku shubanka uu bilaabo inuu biyo cabo badan oo ars cabo biyo sonkor iyo leh cusbo fuuqbaxii baa ka yaraanaya oo dhimashadii uu nugnaan lahaa ayuu ka badbaadaya cudurka shubanka la yidhaahdaa waxa weyaan uu noocyo badan yahay
مركو نوع البدن هي واحد شيرة مد عادي عنتدي على حلا عنتين أتكغاد ومركا وحلا جاب أنا فود بويس إنه أكل أنت عنتو عنتين قارة ملك عنتين واحد كان أنا وبكتيريو نوع القصة واحد لأن عط شو عنتي أروتي مد مد جاون بليهت ومركا قف كي شو ما كبراب واحد إما كراكو كي مادة واحد عمل على غوريانكا ومرتي ده اسمه شو ما كانه واحد شيرة عذرك الله بدل ما سير تايفور كا أو مرتي يبون له شو بنقله كل راح عذرك الله له أو يسوي كمركع وخطر سنة هي مرتي شو بندق دقيقة أنتو كان لأن لين كرا بشو ترى بدل مدير كل لين كرا وحوي عند ك إنه كتحدرين إنه لأن هاي يعني حالة عسى يا إن رجالين حد ومركع اللي بتوين أوكي مجتمعين يا إن جبا فرنتي عذر هذا شو بنك كان ويسكوا ودويهين waxa ka yimaadaan oo nadaafad dar arrinkan aan ku qotay waxa waa nadaafad iyo fayloon marka xumaadaan ayaa arkaysa marka la isku soo kokoobana waxa noqonaysa in aan la cabin biyaha durdurka ama kuwa ilaaha biyaha ka soo furqanaya waxa weyn waa kuwa ceelka oo kale ee dooxo ka socdo oo kale in biyaha la iska daweeyo dawooyinka biyaha lagu daweeyo ee aaminaadooda la hubo in weelasha biyaha lagu kaydsado si wanaagsan la iskaga maydho biyo nadiif ah lagu dhaqdhaqo ka hor intaan biyaha lagu shubin si fadrowga biyaha looga hortago waa in mar walba jirgaanka afkooga la saaro ama la daboolo in la isticmaalo weel biyoodka afkoogu yar yahay waa in dhammaan cuntooyinka gaar ahaan kalluunka oo kale ee badda laga soo saaro si wanaagsan la iskaga bisleeyo midhaha intaan la cunin ka hor waa in la nadiifiyo oo la iska maydho midhahaasu kale waxa weeyaan salarka oo kala kamid a waxaa ka mid a liintaan aad isticmaalaysid waxaasoo dhan waxa la doonaya intaan la isticmaalin ama aad taaban la maydho guriga cabdulaahi maxamed faarax cabdulaahi raash telefishinka caalamiga ee karsan magaalada hargeysa